waxaan ku siinaa badbaado iyo taageerid nafsaani ah kuwa ka badbaaday tacdiyaadka ku saleysan jinsiga guri nabadoon oo aan ku leenahay Muqdisho. La-taliyayaashu waxay kaloo kala taliyaan si ay u helaan cadaalad marka ay u baahdaan iyo marka ay diyaarka u yihiin. Haweenka waxay lugeeyaan masaafo aad u dheer si ay u gaaraan adeegyada, maadaama ay aad ugu yaryihiin adeegyada dalka gudihiisa. Sanadihii hore, guriga nabadoon waxaan ku caawinay 924 dumar iyo gabdho isugu jiro. Kuwaani dhammaantooda waa kuwa ka badbaaday dagaalada iyo dhammaan tacdiyaadka kala duwan ku saleysan jinsiga. Waxaana si joogto ah ugu baahannahay taageero si aan ugu dhaweyno adeegyada. 2 years ago, the humanitarian community, including governments, women's rights activists and survivors, united in Oslo. A commitment was made to eliminate sexual and gender-based violence in a humanitarian crisis.